halkan oo urbaahinta city waa 28-ka bisha 7-aad ee July sanad 2022 qodobad barnaamijka caawana kuga heenana hadii warbixin qadar waxa qayb ka ah warar kala duwan oo laga soo saaray doorashooyinka ka dhacay maamulka Jubaland taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ka hadlay shaqooyin ka dhacay gobolka Mudug maandooriyo lagu soo qabqabtay howlgallo laga sameeyay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka oo lagu soo dhaweeyay halka jabada hoose taliyaha nisa ee degmada Markawo sheegay inuusan meelna uga bixi karin degmadaasi kulan looga hadlay amniga xaaladaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Bay iyo kooxaha taageera Ciraaq oo iyaguna sheegay inay soo dhaweynayaan go'aan ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan warkeena habeenay ku soo dhawaada iyaga iyo intaas ka faahfaahsan marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa doorashooyinka lagu wadanay dalka ka dhacan gabi ahaantoodba gaar ahaan doorashada hadda maalinta berita ah laga yaabo inay ka bilaabato maamulkaasi Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaan eegayna guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas gaaray waxaana iyagu ay u tageen howlo shaqo sidii ay u kormeeri lahaayeen doorashooyinka lagu wadanay maalinta berita ee ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedka Jubaland iyo gabi ahaanba deegaanada maamul goboleedyada dalka iyadoo aan ilaa iyo hadda aysan cadeyn hadii maamul loo horumarinayo iyo in gabi ahaanba maamulada isku mid ay u bilaaban doonaan afhayeenka guddigaas ayaa ka warbixiyay waxaana uu sheegay in bulshada ay u baahan yihiin in lagala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka amniga iyo kuwa kale oo dhowra waxaa jira sidaad ogtihiin waddanku intii muddo ah madaxda dalku waxay ka wada hadlaysay in la soo saaro qaab iyo habraac heshiis lagu yahay oo doorashada ay ku dhacdo marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad ahoo yimaada waxaan leenahay khilaafaadka ilaahay naguma keene tan kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ku dadaalaan in doorasho xaq ah oo xor ah ay dalka ka ridaan layska daayo wax kala jiidashada ciddii calafka u galay inay markaas matasho ummadda halkaa degan in raalli looga noqdo laakiin annagu waxaan caddaynaynaa in guddigu diyaar u yahay waxa laala wixii khilaafaad ahoo dhaca xalkoodii ayadoo la waafajirayo shuruucda iyo habraacii ay soo saareen isla wararka Jubaland ku gudi jirnay saaxiibayaal iyo arrimaha doorashooyinka waxaa maanta gaaray halkaasi guddiga xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka aan halkaas siyaabooyin kala duwan ugu soo dhaweeyey guddiga halkaasi ku sugnaa ee heer dowlad goboleed ee Jubaland iyo sidoo kale guddiga kale ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ee loo xilsaaray inay kala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinka ugu qabsoomi lahaayeen magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad goboleedkaasi Jubaland oo ay ka mid tahay Garbahaare gudoomiyaha guddiga ee xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka safar ee ay u gaareen magaalada Kismaayo magaaladan oo ah magaalada aan u jeclahay ana kasoo jeeda haddana waxaan rabaa saaxiibadeen oo qosay inaan ahay reer Jubaland ku dhashay hadda koray degmada Jamaame laakiin meelaha u dhow dhow aan Kismaayo ku dhashay laakiin cidda waxay wareegtay Jamaame aadan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro saaxiibadaydin aan isku kulanno insha allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa ilaahay inuu khayr noogu dhameeyo doorashadan dhammaan inaan iska kaashinna diyaar u nahay ilaahay idinkiis waxaana ilaahay aan ka baryana dhammaantahayna guul wadajir ah guusha waxay ku fiicantahay wadajir markay tahay loo arko tiim wag inaan noqonno oo aan ka shaqayno sidii aan ugu guulaysanayn dhammaanteen doorashada ka bilaabatay Jubaland waxaa kaloo Jubaland u hambalyaynaynaa annaga inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee daahfurta doorashooyinka aadan ugu faraxsannahay maadaama deegaankaygiina ilsoona aadan ugu faraxsannahay waana ku soo dhaweynaa hogudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kaasi ahaa oo Kismaayo lagu soo dhaweeyey dhinacyo Puntland haddii aynu egnana taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa ka warbixiyay baraakado uu sheegay inay ku burburiyeen deegaan hoostaga gobolka Mudug halkaasi oo shaqooyin ay ka dhaceen gaar ahaana dad ay ku geeriyoodeen kuwa kalena dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray taliyo ku-xigeenka ayaa sheegay in baraakadahaas in muddo ah oo weliba saddex baraakado ay gaarayeen dadka halkaasi ku dhaqana iyagu xoolahoodii iyo waxyaabaha kale ay ku samaysan jireen ase heshee maalmihii ugu dambeeyey khilaaf ka dhashay dagaal uu ku dhex maray laba beelood oo walaalaha oo halkaasi wada dega
waxaana uu sheegay inay burburiyeen ka booliis ahaan ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland iyo guud ahaanba maamulka galmudug oo dariska la ahaa. Maalmihii la soo dhaafay waxaan ku sugnayn tagsiimada laandheere oo hoos tagta degmada Bursaale ee gobolka Galmudug, halkaasoo ay laba beelood oo walaal ah ay uu muran dhuleed ku dhex maray ama barkad la isku haystay. Kadibna go-aan dowlo ayaanu qaadanay oo saddex barkadood oo aagga ka socday ayaynu gebi ahaanba joojinay. Waxaanan ugu talagalay inaynu gudaan barkadaha la aaso ee barkadamana aagga laga qodi karin, maadaama uu balliyadan u dhow yihiin dhulbeereed carradu leedahay ceelal fara badanna ay leedahay. Taasi halkaasaan ku asaynay haddii alla idmo. Isla wararka galmudug aan ku guda jirnay waxaan eegi doonaa dhanka iyo gurceel howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka galmudug, ayaa iyagu waxay ku soo qabteen dhalooyin maandooriyaal ah oo ay ku jiraan xashiishad oo halkaasi loogu sheegay in booliisku lagu gado. Dukaamada ku yaalla magaalada gurceel ayaa mid mid ay u baarayeen si ay iyagu u helaan xogta ku aadan in mid ka mid ah dukaamada halkaasi ku yaalla lagu iibiyo waxyaabaha ammaanka dooriya oo ugu horreeyaan qamriga iyo xashiishadda. Booliiska ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan, waxaana qamrigaas iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah oo weliba maandooriyaha soo raaca ay ku gubeen duleedka degmada Cadaado ee gobol waa duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka booliiska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka lagu soo qabtay arrintaasi ay sharciga la tiigsan doonaan ayna la dagaalamayaan dadka waxyaabaha maandooriyaha soo geliya deegaanada galmudug, gaar ahaan Gurceel. Waxaan rabnaa inaan uga digno maadaama uu yahay wax aad u dhib badan oo qofka maankiisa iyo maskaxdiisa iyo aqliyantiisa wax u dhibaya maadaama uu yahay. Waxaan leenahay ka fogaada ciddii lagu qabtana insha allah waxaan rajaynaynaa in aan waafajino maxkamadda. Waxaan kaloo rajaynaynaa maadaama guddoomiyihii maxkamadda degmada Gurceel uu nala taagan yahay in go-aamo cadcad ay kasoo gaaraan insha allah. Waxaan leenahay bulshada inaad nagala shaqaysaan maanduuriyahan qamriga ah iyo xashiishta oo aan maanta soo qabannay inaad nagala shaqaysaan, oo sidii sharafta lahayd oo aad nagala shaqayseen kuwaanu inay gacanta noo soo galaan inaad nagala shaqaysaan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh, oo isagu ka mid ah dhanka kalena ah guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka, ayaa sheegay in degmada Marka uusan meelna uga aadi karin sababo amni awgood. Maxamed Sheekh warbaahinta kula hadlay difaaca hore ee laga sugo ama amniga looga xaqiijiyo degmada Marka ayaa sheegay in isagu ay diyaar u yihiin isaga iyo ciidamadiisa difaacidda ummadda Soomaaliyeed. Aan dhinaca kale uu tilmaamay shir lagu casuumay oo Muqdisho ka dhacay inuusan ka qaybgeli karin sababo amni oo weliba gobolka ka jira awgood. Waan ka cudur daartay mar koowaad iyo mar labaad liajli difaacyada aan joogna awgeed. Waa suurtagal waasi inaan maanta safarkii aado oo aan ka qayb galo madashi aan haddana dib u soo laabto, saas awgeed waa ka cudur daarnaa haddii sila karaal noqdo. Marka waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay madashaas iscafin, ugu sareeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta mas-uuloo kasoo qayb gashay. Maanta is aqoonin kolle waan isbaran doonaa haddii sila karaal noqdo. Waa mahadsantihiin marka koowaad. Ugu dambeyn haddii aynu ogno wadamada Ciraaq kooxaha ku sugan gaar ahaan kuwa taageera Mareykanka ayaa iyagu soo dhaweeyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Mareykanka John Biden, kaasi oo ahaa in howlgalkii ka socday waddankaasi Ciraaq uu soo gabagabeynayo islamarkaana ciidamadiisa halkaas uu kala baxayo. Kooxaha taageera ayaa siyaabooyin kala duwan u sheegay in hadalka Biden uu yahay mid markaasi laga dhabayn karo maadaama ciidamadiisii hore oo uu sida sheegay Afghanistan ku sugnaa uu kasoo saaray qaarkood, halka kuwa kale ku dhimanna iyagu dhowaan kasoo bixi doonana ma uu kasoo saari doono. Ciraaq in muddo ah waxaa ka socday dagaal la sokeeye iyo sidoo kale kooxo kala duwan ayaana ka aasaasmay oo hadda dagaal kula jira dowladda waddankaasi Ciraaq. Gudaan intaas ayaan jeclaynaa ku hakiyo barnaamijka ama wararka dunida anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada Abuukar Cali Cadaawe ayaa ka qaabeynaya nabadgelyo.